شق أحمد ضيب كعدي هو كم إذا حلي ما نضع قلها وكيل ضع يا هذا المومنت كتشي دي قلها سوى حوك جهد لي قرار كمال إن ما دي شلي كصوب حي محكمة سرية سومالي لان وحان ودت كوفه فهي قطب كل أنسحي هي كيشكتي محكمة دو إنا إلا شيء هذا الذي سينا وحكم إذا ها الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد تمام شعبنا جمهورية سومالي لان بوري وحن وهم بليين يا دولتني ماذا نبت قليه ذا يمدني ماذا وحن مر لبعضهم بليين يا أحساب تقارنك أو سي اسمي ذا أسود دويسي قوانك محكمة ذا إن شاء الله يسوى سارتي قوانك هاس أورنهان تي قارنك نقضي من قارنك هو قوليستي خلافات كي حسابتي شرين وسوا فشري وحن شعلهم لكن سد حريمود استلتاقو وارهنك كوباذي go'aanka maxkamaddu soo saartay wuxuu ahaa laba qaybood ama laba dacwadood oo loo gudbiyay golaha markaas maxkamada go'aan ama dacwadu waxa uu gudbiyay bulshada daneeyayaasha ururada siyaasadda dacwadna waxa uu gudbiyay koox ama qayb ka mid ah golaha wakiilada xildhibaan aan ka mid ahaa waxay ka soo saartay maxkamaddu laba qaraar قرار وحو خسيي دعودي أنو قدبيني أي محكمة دو تلمانتي إن بريقي أنو مرني وسن صحاهين تا أغوري وانو قاداني نحر كي دعودة كمي هذل أنو قدبيني وهي تفسير شرعي لكن دو حكو ريسي برسيشر كانو مرني بيدورتي محكمة دو يتيري صح مهم برسيشر كي kaas aanu ku qanacnay waanan soo dhaweynaynaa wixii ka dambeeyayna dastuurka iyo qaanunka sharciiga ayaan u raaci tabaarka ay masuul maamay markaasii maxkamaddu ay tilmaantay in maxkamada dacwada kale u soo gudbiyeen danayaasha bulshada ururada siyaasadda qaraar ka soo saartay xisaabtiyo dhamaan bulshada bay soo dhaweeyeen waan hambalyeynayaa saddex qodob oo aan xurkiisoo ahaa nuxurka koobaad oo ah xeerka anagu aanu dacwada ka gudbinay iyo xeer fuudhin 2011 labaduba ay tilmaamayeen oo furista ururada marka lix bilood ka hor muddada shahaadada axsaabta qaranka iminka jirta iyo dabarkii ku xidhnaa oo ay ka furtay oo horaba uga furay xeer 91-2020 oo ah kii golayaasha deegaanka hadda jira ay ku soo baxeen oo ka saaray markaa ururada in golayaasha deegaanka ay ku soo baxaan iyo qodobka nuxurka qodobka saddexaad oo ahaa in howlaha ku xidhan hore loo dedejiyo oo mas-uuliyadda cidda lehay markaasi hore u fuliyaan marka xisaabta qaranka waan ku hambalyeynayaa soo dhaweyntii soo dhaweyn saddexda xisbi qaranba oo guddoomiyaha xisbigayaga xaaji cali xasan iyo guddoomiye faysal cali xuseen iyo wasiirka arrimaha gudaha isla markaana guddoomiyaha xigeenka xisbiga kulmiye soo dhaweyntii soo dhaweeyay iyagu xisaabti ku hadlayo oo ku hambalyeynaya insha Allahu ta'ala inta hadhayna inay sida iyo midnimada ku wadaan baan u soo jeedinaya madaxweynaha qarankana waxaan u soo jeedinaya inuu dadajiyo guddigii diiwaangelinta hadday wax ka qabeey yihiin iyo hadday dhammaystiran yihiinba iyo howlgalkooda guddigaasina inay howluhu iyo shaqooyinka u yaala ay markaas fuliyaan bulshada rayidkaana dacid ka soo daneynaysa waxaanu sheegaynaa markaas saada maxkamaduba tilmaantay inay ururadii furan yihiin waxaana rajaynayaa inay noo soo bixi doonaan axsaab la wada leeyahay oo la kala lahayn axsaab tayo leh oo kuwan marka hadda axsaabteen hadda jirta markay waqtigoodu dhammaadaan bedela waxaana Ilaahay ka baryayaa abaaraha qaranka meelo badan oo dalka ka mid ah ka jira inuu Ilaahay naga jeebiyo inay nagu sii dheereyn madar khayr qabana in cirkay naga siiyo dulkana maslax khayr qabay naga siiyo dowladnimada iyo nabadgelyada deganaanshaha iyo midnimada inay noo adkeeyo bulshada reer Soomaaliland waxaan soo jeedinayaa saddex arrimood kow in iyaguna sidaa u aqbaleen xisaabta go'aanka maxkamadda loo wada aqbalo waayo madax meel ka sareysa oo la salaaxama jirto maxkamadda waynu wada qaadanaynaa sida loo wada qaatay bulshaduna waynu wada qaadato
arin kala badan bulshada u soo jeedinaya waxa weeyaan abaara jira durufa badan ba jira in wax la istaro la isbarbar joogsado inteena haraadan dhibban ay isbarbar taagno iyo arinka saddexaad oo ah inay ilaaliyaan midnimada iyo wada jirka waxa isriixa siyaasadu waa iska dhamaanaya laakiin midnimada bulshada iyo wada jirkeedu waa shay hadhaaya oo dhamaanaynin aad baan ugu adkaynaya waxa kaloon si gaar ah ula hadlaya dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogaan oo aan leeyahay dhalinyaro mustaqbalka dalkan idinka leh maanta barwaaqaynu ku jirnaa waxbarashadiinii baa goboladiin iyo degmooyinkiin iyo deegaamadiina ku wada baransan mid jaamacadeed iyo mid asaasiyaba waxa haysataan amni iyo midnimo iyo wadajir waxaan leeyahay dhalinyaradu aad ha u foojignaadaan waxbarashadooda ha ku dadaalaan aqoontooda ha ku dadaalaan waa iyagaa la rabaa inay dalkan wax ka bedelaan waa ragga mustaqbalkii berri waa xuseen axmed abees sumnis tv magaalada hargeysa.